الدنيا تعليلي علم لابد انا كو السماء تلي وافو وحيكو توخاني ترتم بيكو قالين عالكا كونا تسخابين توبتا نورو سوى درون سنفي ولا تعان بيري شاء الله تعالى عشر كيني شناد والله حريري ويفسكا سيداد وضع اركيسان دي لهيد مع عشر كين وحاو نقندونا Properties of Weaves أستامها ويفسكا واحد حسوستان عشر ردي هوري حيابين كسوة قادنة وحا كميدها كاركتريستيكيسكا ويفيسكا طبيعة ده إليهين موجوده كاركتريستيكيسكا مركان ليه وحا كميدها فريكوانسيكا أمبليتيوركا ويفلنجسكا بيريركا فيسيسكا وحا سوحا هايين كاركتريستيكيسكا إليهين ويفيسكو هل كان مركا وحا نكاركنا إن شاء الله تعالى وحا لا يقانا أستامها ويفيسكا أما أستامها إليهين موجوده astaamaha wifiskana maxa kamida si guud astaamaha wifiska runtii waxa kamida astaamahan soo socda waa reflection oo ah wifiskii si socday oo soo noqda intay meel dheer fikir waayeen waa reflection oo qalloocsan ku yimaada wifiska ama isbeddel ku yimaada jihada wifiska ay u socdaan waa diffraction oo ah wax loo yaqaan gadaal baax wifiska oo intay meel ka baxaan xag marka ay dhaafaan ama dalool ka baxaan dibeeta xagga dibe ka baaha ay la raadada diffraction iyo interference isdhexgal ku yimaada wifiska oo ayaguna waxyaabo badan ay ka dhashaan hadaba waxaan ku horeyn doonaa waxa loo yaqaan intaynaan astaamaha dhexgelin bal horta astaamaha waxa lagu muujiyaa qalabka loo yaqaan repel tank ama tankiga hirbiyood af Soomaali ahaan lagu yiraahdo tankigaasi run ahaantii muuqaalkan uu leeyahay waa maxay horta tankigani tankigaasi waa repel tank la yiraahdo ama maxaan ku dhahay tankiga hirbiyoodku is a shallow glass tank waa tanki ka samaysan qurarad oo guntiisu ay gaaban tahay oo used to demonstrate loo isticmaalo in lagu muujiyo properties of water wifis astaamaha wifiska biyaha tankigan wuxuu ka samaysan yahay qurrad buu ka samaysan yahay saadarkaysan basekiisa hoose ama silkiisa hoose ayaa glass ah qurrada marka waa transparent oo deela xagga hoose wad arki karta dhulkii marka dusha sare ka eegto marka guud ahaan horta muuqaalkaas uu leeyahay tankiga la yiraahdo hirbiyood ama repel tank tankiga loo yaqaan isaga ayaa lagu muujiyaa astaamaha wifiska guud ahaan marka horta waxooga intaynaan astaamaha dhexgelin tankiga laftiisayno wax ka yar baranna oo ka kooban yahay siyaabaha uu shaqeeyo bal midtalan hadaan sawir muuqaal aad u muuqda inuu soo qaadano tankigan wuxuu ka kooban yahay inta salka ama biiska oo ah qurrad ama glass biya marka lagu shubo glasskaasi saayno arkayno afar lugood buu tankigan ku taagan yahay halka tankiga agtiisa waxa ka taagan birta dheer oo la yiraahdo taageero weyn ama stand loo yaqaano birta marka waxa ku soo xiran biro kale oo la adeegsanayo marka waxa waa supporters waa taageerayaal birahan dhamaantood laba xarig baa lagu xidhay de xarigu marka sal lagu xidhan maayo xataa gareeritooyin baa lagu xidhan karaa ama springs ayaa lagu xidhan karaa halkan waxa yaala oscillating part ama dhidib yar oo sameynaya giriir maxaa ugu wacan dhidibkaasi inuu giriir ka sameeyo dushiisa waxa ku xidhan dynamo saadarkayso waxa adarkaysay cadaankii waa dynamo weey ama niraahdo waa electric motor marka motorku waxa la galiya fiishta ama power supply-ga ayaa la galiya marka la shido fiishtaasi motorkaasi uu istaarma dibeedna dhaqdhaqaaq buu sameeyaa giriir buu sameeyaa giriirkaasi marka dhidibka la yiraahdo oscillating part-ka ayuu kaga sii giriiriyaa dibeedna dhidibkan oscillating part-ku hadii uu taabanayo biyaha ku jira waxaan ku raadayeen biyaha ku jira biiska ama salka halka ku jira hadii uu taabanayo biyahaasina way giriirayaan dibedna waxa meesha ka dhalanaya wifis ayaa meesha ka dhalanaya wifiska marka halka ka abuurmaya muuqaalkooda waxa si fiican u muujinaya laambad ayaa dusha kaga iftiin laga soo iftiiminaya dibedna laambadaasi si fiican bay u iftiiminaysaa salka waxaan ku raadayay ama biiska tankiga dibedna wifiska muuqaalkoodi wuxuu ku sawirmayaa dhulka adama halkan ay qurro tahay oo aan transparent oo aan joojinayn light-ka
oo ka dusi karo image ka ama muuqaalka maxan ku dhaw wifi sku waxa uu ku sawirmaya dhulka marka warqad cad baa dhulka la dhigaa si ay wifi sku ugu dul sameysmaan warqadaas marka screen baa loo yaqaan screen waxa la raawa meel kasto image ku ku dul sameysmo haduu gidaar yahay imka projector hada gidaar ku dhufato de image ki ba soo baxaya waa screen gidaarka screen ku ah marka warqad cadaan ah ayaa dhulka la dhigayaa dibeeta warqad cad warqada cadaanka ay wifi ski ku dul sawirmayaan haday yihiin street iyo haday circular yihiin muqaalka doonaan ba halay hayeeshaan hadii oscillating part kaas oo kaliya tuunay ka biya taabanaya wifi ska sameysmayaan haday isagu bay la muqaal noqonayaan street wifi ayaa sameysmaya hadii laakin mararka qaar kood ba halka wax lagu xidha garaama yar yar ama kubada yar ayaa lagu xidha markaana waxa sameysma circular wifi ayaa markaana sameysmi kara. Okay, how a ripple tank is set up. Bal waxaan isla yar eegno qaabka ripple tank la fahantiisa loo xiro marka la rakibayo qaabka loo rakibo. Setting up and using the ripple tank. Rakibida iyo isticmaalada ripple tanka marka hore afarta lugood oo ayagu screw afarta lugood ku xirmayaan way wareegayaan ayaa salka hoose lagu xiraya. Salka hoose ee tankiga oo de la furriba afartiisii lugood lagu xiraya. Ka saadarkaysan afartii lugood baa lagu xiray kadib kor baa loo taageeyaa dibeeto birihii aan ku laawaa taageerayaal ayaa xagga sare laga suudhaya waa taageerayaal waxyaabo badan baa lagu xiranaya oo ka mid ah motorkii iyo laambadii dibeeto wax lagu xirayaa clamps ama xajiyaal waxyaabo badan bay ku xajin doonaan kuwa kale lagu xiraya waxyaabaha aad doonaysaa inaad ku sameyso wifiskaaga ama aad ku soo bandhigto ay kuu qabanayaan tabeeto waxa la soo suraya gariiratooy sida ku muuqata takalna gariirato ayaa la suraya. Okay, labada gariirato marka saayno arkayno waxa dhixdooda la suraya oscillating parki ee dhidibki yaraaye gariirka sameeyay ee u dusha kaga rakibna motorku oscillating part baa la yiraahdaa waa dhidib loogu talagalay inuu gariir sameeyo isla marka halka biyaha lagu shubi doono uu taabto. Okay, sida aad arkaysaan motorku waxa lagu xiriirinayaa power supply-ga ama dab qaybiso ayuu gaara ayaa u diyaara marka taasa lagu xiriirinayaa motorka ayaa si toos ah loo gelinayaa dab qaybisada ama power supply-ga ama nidaamka fiishta. Okay, intaas oo kaliya kuma dhamma waxa la soo hoos gelinayaa warqad cadaan ah oo A3 ah oo ah warqada cadaanka runtii waxa weeyii waxay u taagantahay screen ay u taagantahay mid kalena xaggaas laga soo dhigay si light ka ugu soo celiso oo reflection ugu soo sameeyo kolay clamp saddexaad baynu arkanaa oo meesha ama xajiye saddexaad isaga waxa loogu talagalay inuu xajiye laambadii waa laambad baa lagu soo xiri doonaa meeshani sida aynu arkayno lambad baa la soo gelinayaa ama globe hana dhaahdo ama shay day iftiima oo light bixiya isagana marka fiishta ayaa si toos ah loo gelinayaa sida ay noo muuqato fiishti baa la geliyay. Okay, marka isaga iyo motorkaba isku fiish baa la geliyay si hal mar loo wada shido hal meel baa laga wada shidayaa marka fiishta ama hal meel baa laga wada daarayaa. Okay, okay, wadiga arkay marka la shido laambadiina way baxaysaa motorki yaraana uu shaqeynayaa oo wareeg buu sameynayaa. Haddaba si way fiiskii loo muujiyo waa in saxanka ama aan idhaahdo baafkaasi murayada ah ama quruurada ah lagu shubaa biyo xoogaa biya hal litir qiyaastii si oo dheer ahaan ama dhumuc ahaan qotadooda ay gaari karto 5 mm ayaa lagu shubayaa xoogaa yaro saabuuna ama tayraadu sheero saabuunana waa lagu darayaa. Okay, dabcan haddii oscillating parka ama dhidibkaasi uu taaban waayo biyaha xajiyeyaasha hoos baa loo dhigi karaa wax dhiba maleh waa la yara dibcinayaa hoos baa loo yara dhigaa ilaa inta dhidibkaasi waxaan ku dhahdaaye dhidibkaasi ilaa intuu ka taabanayo biyaha xajiyeyaasha hoos baa loo dhigayaa waa la yara dibcinayaa dabcan
marka had bii uu taabanaya marka wadiga arkay wifiiskiisa uu sameysmaya bii ba gariiray wifiiska muqaalkii wifiiska sameysmaya saas uu shaqeynaya terminology used for wifis in a rebel tank terminology go waa eriyada loo isticmaalo wifiiska ku sameysma tankiga la ilaa hirbiyoodka ama rebel tanka eriyada ku haboon loo isticmaalo maxaa kamid eriyada loo isticmaali karo waxa kamid eriyadan rebelis marka la leeyahay waa small wifis the wifis kan ku sameysmaya tankigana maaha wifis waaweyn oo mowjado waaweyn oo sida mowjadihii badda ama dhulgariirka oo kale maaha laakiin waa wifis yar marka la oran maayo wifis uu leeyahay magacyo yaro kale loola baxay marka waxa kamid rebelis haddaad maqasho marka waxa loo jeedaa small wifis waxa kamid wavefront wavefront waa line ama waa surface containing points on a wave which are in phase waa line ama waa surface ana raahdo waa dul ama waa meel idil oo ka kooban barow ka tirsan wifiska oo ah in phase macnaha waa points wifiska dushooda dhaca oo same direction u socda in a same speed na ku socda markaan leenay waa bara in phase ah ereyada saar runtii kamid ah laba nooc oo wavefronts ayaa jira waa plane wavefronts ka straight ka ah dabcan laymanka wifisku marka maxaan ku dhaday uu soo saaraya shay saa u dheeri wuxuu soo saari karaa maxaan ku dhaday street wifis ka waxaa la yiraahdaa plane wave fronts balaranay plane wave fronts iyo circular wave fronts oo uu soo saaraya point source ama shay yaro circular uu soo saarayo marka street wifis kana waxaa la yiraahdaa plane wave fronts circular wifis kana waxaa la yiraahdaa circular wave fronts okay